kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa ku soo dhowaada wardheer media magacaygu waa ibni alifle barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada qabri dahare ee xarunta gobolka qoraxay magaalada qabri dahare maanta waxaa ka dhacay dibadbax nabadeed kaasi oo ay soo abaabushay jabhadda ONLF iyo taageerayaasheeda magaaladaasi qabri dahare kumanaan dadweyne ah oo aada u fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada qabri dahare kuwaasi oo u dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay heshiiskii nabadeed ee ururka ONLF uu la galay dowladda Itoobiya war kooban oo barta Twitter-ka ay soo dhigtay jabhadda ONLF waxaa lagu sheegay in dadweynaha magaalada qabri dahare maanta ay u dabaaldegayaan sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay heshiiskii ONLF iyo Itoobiya 12 Oktoobar 2018 ay ku kala saxeixdeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Dadweynaha fara badan waxay isugu soo baxeen faras magaalaha magaalada waxayna soo mareen waddooyinka muhiimka ah ee magaalada iyagoo qaadayay heese wadaniya isla markaasina muujinayay sida weyn ee ay qalbiga uga taageersan yihiin jabhadda ONLF. Dad aan la xiriirnay walow khadka taleefoonku uu aada u liitay waxay noo sheegeen inay caqabado kala kulmeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xalay saq dhexe war ayaa ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida wasiir ka tirsan xukuumadda mudane Mustafa Cagjar sida oo kalena maamulka gobolka qoraxay oo horay u ogolaaday xafladan inay ONLF dhigato ayaa iyaguna xalay diiday. Warkaasi waxaa iska dhigatiray taageerayaasha ururka ONLF iyo mas-uuliyiinta ONLF waxayna kaga dhabeeyeen go-aankoodii ahaa inay dibadbaxaan nabadeed ayna cidna marti uga ahayn isla markaasina ay qabsanayaan. Qaar ka tirsan dadka goobjoogayaasha oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in subaxnimadii hore ee saaka ay la kulmeen xoogay caqabado ah. Mid ka mid a baabuurta ay jabhadda ONLF isticmaalaysayna ay jug soo gaadhay, waxay iska hor yimaadeen ciidamo maleeshiyaana iyo maxaanku yidhahdaa booliiska oo ay soo amreen maamulka gobolku. Ciidanka liyo booliisku waxay ka ahaayeen daawadayaal isla markaasina qayb kama aysan ahayn is-hortaagga la damcay in lagu sameeyo barnaamijka nabadeed ee ururka ONLF uu dhiganayay. Wuxuu noo sheegay mas-uulka aan la hadalnay walow khadku aada nooga xumaa in ugu dambeyn uu si guulo ugu soo dhammaaday howlgalkaasi. Dadweyne fara badanina ay ka soo qayb galeen dibadbaxaasi ka dhacay maanta magaalada qabri dahare. Waan isku dayi doonaa inaan mar kale la xidhiirno oo aan idin maqashiino xogtii ugu dambeysay walow isgaarsiinta Itoobiya ay aada u liidato. Waxaa jirtay xalay toole in maamulka gobolka qabri dahare uu guryaha ku booqanayay dadweynaha isla markaasina uu haweenka iyo dadka maxasta ah u sheegayay in lacaga la qaybin doono berri lagana qaybin doono meesha la yidhaahdo ee qabaleeyada xafiisyada qabaleeyada ay yimaadaan si ay uga baashiyaan isu soo baxa nabadeed oo ONLF ay ku baaqday. Dadweynaha magaalada qabri dahare oo gobonimo lagu yaqaano way ka santaageen sandareeradaas yar wayna diideen isla markaasina waxay dhiibteen codkoodii waxayna muujiyeen taageeraday ururka ONLF u hayaan iyagoo maanta wacdara ka dhigay waddooyinka magaalada qabri dahare heese wadani aana ku marayay isla markaasina caddeeyey mowqifkooda halgamayaasha ONLF ay ka taagan yihiin. Maamulka EBB maamulka dowlad deegaanka ee EBB wakiilka u ah iyo oramadu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay u fashalin lahaayeen dibadbaxa nabadeed ee ururka ONLF uu ku baaqay isla markaasina maanta sida awoodda la ugu qabsaday magaalada qabri dahare. Wixii xog ah ayaa ka soo kordha iyo weliba hadalladii iyo khudbadihii mas-uuliyiinta ururka ONLF ee fagaaraha kula hadlay dadka heer qabri dahare maanta waxaan idinkala wadaagi doonaa dib insha allahu tacaala. Waxaanan isku dayi doonaa inaan waraysiyo la yeelano dadweyne ku sugan magaalada qabri dahare oo inooga warrama sidii ay wax u dhaceen insha allahu tacaala haddii ilaahay ogolaado marka uu khadku u hagaago ayaanan tiigsan doonaa. Ugu dambeyntii waxaa jirtay in toddobaadyadii lasoo dhaafay xisbiga EBB oo dad shaqaale u ah ku khasbay inay dibadbax ka sameeyaan magaalada qabri dahare. Waxaad moodaysay maanta heer qabri dahare inay dirayeen fariin ah ka maydho qabri dahare wixii ku soo maray isla markaasina xaqlayaasha ay garabkooda taagnaayeen una caddeeyeen mowqifkooda iyo in iyaga quluubtooda ay degan yihiin. Maamulka EBB dowlad deegaanka Soomaalida u qaabilsanna
wuxuu mar waliba isku dayaya hagardaamaynta ururka gobolnimo uu dirirka ahe ONLF, laakiin ilaahay fadligiisa mar kasta oo hagardaamo loo dhigo waa mid ka tallaaba ururkani weliba si sahal uga tallaaba. Waxaan jecel lahay inaynu ku kulanno mar kale iyo barnaamijyo qurux badan.